بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ولا ليال وحن هل كان كسو جيدين إن موضوع كسابسا لباتوين كأي أبارها ومدني بابئيي أن إن شاء الله تعالى وحن أغهر لدونا إن أي مهم تهي إن لإسو قرقارو أو ددك مسلمين تهي أي إسو قرقاران وإسعاويان إن أي مهم تهي إن إلهي لو لابتو لطوبت كانو إن أي مهم تهي إن لروب دونو أو مارك تروب دون لسمايو إن شاء الله تعالى إيا مسائل كالعيان أغهر لدونا هرت إلهي سبحانه وتعالى أيا أبارت قادي كره إلهي سبحانه وتعالى أيا ماركتي لباتة اللقو جيرو أو ضدكي كوبا بأن أو حوليه كوبا بأن أو ماركتي آد وضنكي أبا بإسا إلهي باكا ساري كره إلهي قرآن كريم كاوحو كلايها وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد إلهي والله الرابك سودكية مركي أي ضدك قوستان كبعد إلهي الرابك سودكية والله والله النحريستي سفدية الله وليك ويا لنم هديه إلهي هدي آن برنو هدي آن الله بنو هدي آن توبت كأنو روب نسين هيا حالد أدك بعدي وحانا مهم أهين آن وددي توسنات كدعنو أو آن مارك تيهورت إلهي لولابتو وألا وستقاموا على الطريقة الأسقيناهم ما أن غدقا إلهي وحولايا هدي أي توسي لهايين أو ودد صحدا أي كو توسي لهايين أو استقامة دي شريعة لغهل لها إلهي وحو كو ورابي لها روب فربضان أبارتا أيال لغبحي لها آن اللابان والاليالو إلهي قفكستاه النفتي ساكب اللابو قفكستاه إلهي هاو توبت كانو استغفار تهلا بديو وحيا لها مارك تيروب كلوها لوحا كاميدا استغفار تهلا بديو إلهي واكا قرآن كريم كاكوله استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا إلهي وحوليها ربك استغفار ويديستا كتوب الضلبة وصولابتا إلهي وعلى دافتان بدنه سمد أيو دير يهو روبك يو إدين سو دجينيا سمد يو هو رئيس أو روب بدن دائسو إدين سو فسحيا مركزنا وحا دلانايا استغفارتي وحا كدلانايا إن روبك آهشان لابو استغفارتي وحا كدلانايا إن ماركتي إن حوله إدين كردان وحا استغفارتي كدلانايا إن أولاد دي لا إدين سيو وحا استغفارتي كدلانايا إن باريه إدين بحان وحا استغفارتي كدلانايا إن بيه آهشان وبياش إدين هوران مركا وحا ليرهدا إمام كميدا عيمدي واوينا أيان إن أويمد كعبان يا روبلان مركزو استغفار فرايا وحير توبت كان كبادي نين كالو حول الآن كعبان يا أيا أويمد توبت كان كبادي أيو يري نين كالو مارت أولاد الآن كعبان يا أيا أويمد توبت كان كبادي أيو كويري نين كالو أو باريه وبحوين أيا أويمد وحير توبت كان كبادي markii la yiri afartiin isku si ayaad u fartay aan to istighfarta waxyaala kala duwanayna kuugu yimaadeen aayadan ayuu soo qaatay wuxuu yiri ilaahay ba sidaas yiri marka waxa loo baahan yahay istighfarta iyo toobada in la badiyo ilaahay in lagu xirmo ilaahay inaan ku toosno iimaankeena inaan ka run sheegno ilaahay wuxuu quraanka kariimka ku leeyahay ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون هدي ضدك أو ماركتي
magaaladaas magaalooyinka jooga haddii ay ilaahay rumay lahaayeen oo ay alla ka cabsa lahaayeen, waxaan ku furi lahayn barakaad oo samaawaadka iyo dhulka ka yimid. Roobka iyo barwaaqada ayaa loo furi lahaa, laakiin waa ay beeniyeen. Markaasaan ilaahay wuxuu yidhi, ku qabana waxa ay kasbadeen. Abaarta aad arkaysaan, dhimashada, gaajada, faqriga, colaadda, waxaasoo dhan dembi aan geysanay weeye. Dembigii aan geysanay ayaa naloo qabanayaa, maxaa yeelay dadku haddii ay dembi badan geystaan, ilaahay ma daynayo, waa uu ku qabanayaa. Haddana ilaahay waa kafuuru raxiimo, dunuubtii aan geysanno dhan nalooma qaban, wax yar oo ka mid ah ayaa naloo qabtay. Haddii dunuubta aan geysanno dhan naloo qaban lahaa, mar horaan halaagsami lahayn. ilaahay wuxuu leeyahay, dhahara alfasaadu fil barri walbaxri bimaa kasabat aydii nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa muuqday fasaadkii ayaa muuqday birriga iyo badda intaba fasaadkii ayaa muuqday, fasaadkaasna waxaa keenay waa waxa dadku ay kasbadeen oo gacnahooda ay ku shaqaysteen si ilaahay uu u dhadhansiiyo maaragtay wixii ay camal faleen, qayb yaroo ka mida qayb uu ilaahay leeyahay. Xataa ilaahay dembiga aan galnay oo dhan nooma qaban, haddii dembiga aan galnay oo Soomaali ay gashay loo qaba lahaa, oo qabyaalad iyo dhiigdaadin iyo isnacayb iyo xiqdi iyo fawdo iyo maaragtay magac wax kastoo diinkii xataa magaciisa ummaddii lagu laayay, diinkii magaciisa lagu barakiciyey, siyaaso ummaddii lagu laayay, siyaaso lagu barakiciyey, qabyaalad lagu laayay, qabyaalad lagu barakiciyey, haddana laga yaabo in dadkii abaaraysna xataa dad ka sii faa'iidaysanayaan. Walaalayaal, waa dunuub waaweyn, waa wax ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu halaagi karo. aan ilaahay u laabanno, qof kastow is-ogow xaaladda aad ku sugan tahay, ilaahay u toobad keen. haddii sidan lagu sii socdo, waxa weeye khatar weyn in annaga dhanna la halaagaaba halisa. Wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waqtiyada waxyaalaha abaarta iyo dhibaatada keena iyo colaadda iyo fidnada. xadiis uu warinaya cabdullaahi binu cumar ayaa wuxuu yidhi, nebiga ayaa maalin maalmaha ka mida calayhi salaatu wasalaam noo yimid. markaasuu wuxuu yidhi, yaa macshara almuhaajiriin, warrey ree muhaajiriinow, khamsun idaa btuliitum bihin waacuudu billaahi an tudrikuuhun. wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shan haddii la idinku imtixaanuu yidhi, ilaahayna waxaan ka bagan galayaa huu yidhi inaad gaartaan oo ka hor aadba maaragtay ay inka dib dhacdo intaad joogtaanba inaysa imaan. shantaas maxay yihiin? nebigu wuxuu yidhi, lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim aaacuun wal awjaac allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow. tan koobaad waxa weeye, dad haddii zinada iyo macsiyada iyo faaxishada iyo qowmuluudnimadku haddii ay dad ku dhex faafaan oo ay muujistaan oo ay la jahraan oo ay ku sheekaystaan oo qofku xumida uu sameeyo uu ku sheekeeyo oo ay dadkaas ilaa ay caadi ay la noqoto ay ku dhex faafto, waxaa dadkaas lagu tuuraa huu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, daacuun cudur iyo gaajo iyo balaayo iyo dhibaato oo aan dadkii ka horreeya ku dhicin ayaa lagu salladaa. Waa midda koowaad. midda labaad waxa weeye, walam yanqusu lmikyaala walmiisaan ilaa ukhiduu bissiniin washiddati lma'uuna wa jawri sultaani calayhim. wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, midda labaad iyo saddexaadka haddii ay dadku miisaanka iyo baagga nusqaamiyaan oo waxa weeye markii ay dadku wax u cabirayaan oo ay u beegayaan ama ay u cabirayaan ama ay u miisaamayaan, haddii ay nusqaamiyaan, waxaa lagu salladaa abaar iyo maaragtay qaali oo macnaha qarashkoodii uu qaali noqdo iyo madax oo maaragtay daalimiin ah aa ilaahay ku salladaa. waxaa moodaa xaaladaha Soomaalida haysataa inay sidaas yihiin, oo qof kastaahi qofkii kale walaalkiisa markuu wax u beegayo, markuu wax u cabirayo, miisaankii iyo wixoo dhan in lagu tuntay, taasna ay abaartu ka dambayso, qaalinimadku uu ka dambeeyo, dowladihii oo dadka soo baabi'iya ay ka dambeeyaan.
صدحات وحو يرنبو عليه الصلاة والسلام ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منع القطر من السماء هدي أي زكاة بحوايانا روبكي أيال لغا حبسا هدواء عرقتي لباتد أمدي هايستا زكاة كي أمي جوغا إنو سبحنا لغا يابا كي مقالة جوغا إنو سبحنا لغا يابا أما ودوين كي لغو تلقالي أوسا كبحن أو مارك تقابنن إحسيه وددك أباهنا أوسا سين فقرادي أوسا سين قاركود لغا يابا إني دين بإسكا بحيان زكاة taas waa mid damaanta keentay in hadba ganacsigi uu gubto inuu hadba u baabo xoola bar birri iyo baxri wixii ay ku talfaan waxa keenaya sadaqadii iyo zakadii iyo xuquuqdii lagu lahaa ayaa qofku ka bixi waayay sidoo isulayaha ka bixin ayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala dab uga salladaya abaar buu uga salladaya xayawaan ba bahalka ka cunaya marka zakada hadii aan laga bixinna saasa ku dhacaysa ولولا البهائم لم يمطروا هدي ان حيوان كجير لهينا دبع روبا لما سيان ولي نبي عليه الصلاه والسلام او وحوايه مركا ان الى الذنوب تهار كاس اي غلان او زكدي اي بخي وايان ابار لغو سلادي لهاي وحا ما رغتي او هاد روبك لو سينيا وحيوان كاس الى هي حيوان كاس ان دنبغا غلين بركدي سو كو ورابينيا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله الا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم هدي اي بلان غلان او وحاوي هدي اي بلان غلان ما رغتي اي ان بلان هدي اي غلاننا او وحاوي اي يعني دد كلا بلان لا غلان بلانتي هدي اي بريانا وحول النبي عليه الصلاه والسلام وحا لو سلديا adaw oo aan ayaga ahayn ayaa ilaahay ku salladaya marka balanti haday buriyaan waay haday inta balan galaan oo ilaahay balantiis galaan iyo balan rasuulka ay buriyaan waxa lagu salladaa adaw aan ayaga ahayn markaas lagu qabtaa waxa weey tan kale qofka hadii ay madoodo kitaabka ilaahay ayso ku xukumin oo kitaabka ilaahay lagu kala bixi waayo oo dadkii lagu dhaqi waayana oo ma aragtay ay kitaabka ilaahay ka tagaana waxa weey fidnada ayaa dhexdooda la dhigaa marka walaalayaalow aan ilaahay u laabano aan macaasida ka fogaano aan dunuubta ka dheeraano toobad halala yimaado dadkii waa dhiban yahay hala roob doono insha Allah waxa ka sheekay doona qaabka loo roob doonayo midda koobaad oo isfarayna waxa weey dadka masaakiinta oo baabay oo xoolahi ka dhamaadeen kuwa baarihi ka dhamaadeen kuwa waxay cunaan waayay oo ayagii gaajada la dhintay oo beerihii waxay ku beertaan waayay kuwa xoolaleeda xoolaha ka dhamaadeen intaba hal caawiyo hal isu gargaaro maanta waxa weeye waa maalinkii aad Ilaahay subhanahu wa ta'ala naftada ka ibsalhad waxaa laga yaabaa in xaflada waaweyn la dhigto oo maareeytay lacag qaali ah oo fara badan ay ku baxdo dadna ay gaajo u dhimanayaan waxaan ku in ku boori laha oo in ku dhiri gelin laha aan waxa jirta dad inay ku aroosayaan laga yaabo $10,000 iyo ka badan hadii maanta aad aqal leedahay oo Ilaahay tawfiiqda ku waafajinayo aakhiriga adduunba waad gada kartaa waxa weeye hadii aad lacagtaada dhowr kun ama maareeytay aad u leexsatid fuqaradaas oo ama aad caalbi ku qodid ama intaas oo booyadoodo biyo ku shubtid qoyskaas arooskaaga Ilaahay uu ku barakeynaya meesha hotel qaali inta ku dhigatid oo dadan baahnaan u yeeratid meeshaas lagu boodboodi lahaa qarkood aad hotelal gaala lacagtiisa inaysan ama dadan dan in kala hayn aad seenaysan ama maaragtay kooxa fasada aad soo kireysanaysan ama maaragtay fisqi meeshaas uu ka dhici lahaa reerkiinu hadhow uu halkaas isnaceeb iyo burbur uu ka dhici lahaa waxa eemaanaysa haddii wadada fiican martid oo hantidaadii aad arooska ugu tala gashay aad ku u leexsatay maanta dadkaas barwaaqo iyo khayr inaad gaartaa laga yaaba waxaa tusaale mudan in loo soo qaato sanad ka hor arin dhacday oo qoys oo Turkiga ku aroosayay idaacadaha dhan soo bandhigeen maaragtay wiilkii iyo gabadhii is aroosayay ay waxay meesha arooskooda lacagtoodii ku cayaari lahaayeen dad fuqara ah oo fara badan oo Syria ka soo qaxay oo qaxooti dhowr kun gaaraya ay cunto u kariyeen markaas ay gacantooda ugu qaybiyeen bal u fiirsa dadkaas
توفيقه إلهي سيدو أوا فجي أروسكو دي ماشي إسكاق بودبودي لهايان أو كو عياري لهايان أو فنانين دنبيلا يالا كياني لهايان أو مارك تاي ضد إسكاق داركسان كياني لهايان أو هوتيلا أو إسكاق بحي لهايان أي وحي سيستان ضد غاچون أو إلهي أكتيس أي وحوغه لهايان قويس كاس واقصب وح براكيسانا كإيمانايا مانتا سيداس آن يلنو سيدو كلا ضد كحفلة ده واوين لعكت هائل كاهو فراها بدن كوب بحينايا أو معنى دخدا مانتا ودن كي هلو اللي حيو ضد كمارك تاي مانتا قف كستاه وحا اوها يستهلاقاي بصدو ولالكي يستهلاقاي بصدو وحا مارك تاي حقيقة هدي لا إسعاوي إنو إلهي سبحانه وتعالى ونوغر غاريو والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه إلهي أدونك وكالمينيا أنت أدونك ولالكيس وكالمينيا وحوي وحيالها كان يسوق إنو قبت وحيالها كان يا أبارت إن الغدع وحاصرنا وحوي خيرك يا إسعاونتي أيا لقتكي صدقات مالك وبركيسا إلهي روبو كوكينا هدي أد شيء كستوحي مارك تي ماشي لو تلقى لمرسيدي إلهي وكو بركيانا يا waxaan soo qaadanay xadiis saxiix muslima oo ka hadlaya dadka masaakiinta wax lagu sadaqaysto faa'iidada ay leedahay wuxuu yiri nabiga naxaalihi salaatu wa salaam nin ayaa asagoo socda oo wuxuu maqlay maalin maalmaha kamida meel cid la soo socda daruur ayuu dhawaaq ka maqlay oo leh beerta hebal waraabi daruurti markay inta fogaatay meel ku daaday meeshii markay ku daada biyihii meel bal dhul adag u ahaa biyihii ay ku horeen oo biyihii celinaya markii ninkii uu daruurtii daaday u jeedo aaday markuu meeshii tageen meel yar oo godan ayaa biyo isku gu tageen markaasaa nin taagan yahay meel oo kanaal amal badalkiisii inta qaato biyihii leexinaya hoo beertiisii uu ku leexinaya markan ninkii markii uu arkay ninkan ayuu su'aal weydiiyo wuxuu yiri niyo magaca markaasuu magaciisii sheegay wuxuuna noqday magaci uu daruurta xageeda ka maqlo hebel beertiisii hal waraabiyo hebel beertiisii waraabi markaasuu yiri maxaa magacayga ay weydiis markaasuu wuxuu yiri daruurtaas oo i kor maraysan maqla oo leh oo la leeyahay beerta hebel waraabi marka maxaad niyo hukumadota waa xadiis saxiix muslima maxaad ku mudotay sidaas inaad gaartid waa tan daruurtii beertaada kor timida wuxuu yiri aniga beertaydu marka ii soo go'do waxa ka soo baxa saddex qaybood oo qaybiya qayb aniga iyo ilmahayga cunna qaybna masaakiintan siiya qaybna beertan ku celiya si ay wax u soo saarto saddexdaas qaybood oo fiirsa marka xadiidkaas rasuulkeena soo banaa ayaa nooga sheekay calayhi salaatu wa salaam mar hadii la iscaawiyo hadii la isu gargaaro ilaahay waa noo gargaaraya ilaahay waa na barwaaqeynaya ilaahay waa na liibaanaya ilaahay abaartu naga saaraya marka walaalayaal hana la roob doono roob doontu waxa weeye sunno uma ahan kaliya dadka abaartu haysto bad hatta dadka muslimiinta meelaha kala jooga oo barwaaqaysan markii walaalahood ay abaaroodaan waa inay roob doonaan ayaa sunna ah in salaadii ciriftooda lagu ducoyo ayaa sunna ah qaabka loo roob doonayo waxaa sunna ah in oo dhowr bari ka hor la isfaro in la soomo saddex bari maalinka afraadna dadka ay soo baxaan ayagoo isqurxinayno kibreyn meel bannaan la iskugu yimaado ee salaadii roob doonta la tukada labadii ragco oo roob doon loo niyeysanayo ilaahayna la baryo la toobad keeno la iscafiyo qalbiga la isu furo dulmigii laga baxo qofkii xaq islaamiyad haysta uu ka baxo qofkii hadduu xoolo islaamiyad haysto dulmi waxa weeye cafis ma leh abaarna kama baxayo dhibaatana kama baxayo cudur ayaa loogu bedelaya iyo dhibaato markuu cabdullaahi ibnu cabaas ka sheekeynayay nabiga roobdoontiisii xadiis oo imaamu nasaa'i warinayo wuxuu yiri kharaja rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasalama mutadarrican mutawaadican mutawadilan nebigu wuxuu baxay asagoo maaragtay isjilcinaya oo aan isla weyni ka muuqan oo maaragtay dhar magaciisiiyo xiran macnaha dhar isqurxin iyo faan iyo lama rabo markaas ilaahay ayaa dulligaaga iyo dacfigaaga u muujinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma khudbayn oo macnaha khudbad kama hormarin salaatul istisqihi laba ragcuu tukadu yiri marka waxaa laakiin sunnaa markii salaada la tugada ka bacdi in maaragtay khudba la akhriyo ayaa sunnaa nabigana calayhi salaatu wasalaam wax badan u roob doonay waa tii asagoo salaadii tukin jumcada khudbaynaya ninku inta yimid uu yiri rasuulka ilaahayow xoolihii waa naga halaagsadeen
waxa way wadooyinka waa xirmeen ilaahay noo bari ha noo gargaare nebiguna uu markaas roob doonay oo ilaah allahuma aqithnaa allahuma aqithnaa allahuma aqithnaa uu nebigu yidhi ilaahuna waraabi ilaahuna waraabi ilaahuna waraabi kabacdina roobku unta bilowday uu kala go'i diiday ilaa jumcadii kale nin inta yimid uu yidhi rasuulka ilaahayow wadooyinka waa xirmeen roobkii farihii uu ka batay ilaahay naga bari noo bari inuu ilaahay naga dulqaado marka haddii roobku uu inta da-oo farihii ka batana uu joogso diida lafteeda duca waxaa la sunneeyaa nebigu uuna baro allaahumma xawaalaynaa walaa calaynaa ilaahayow rabbiyow hareeraheenna mari dusheenna ha yeelin waa marka hadda roobkii uu caradii ay kuu buuxsanto waxa weeye arartii awradaaqeenkii rabadu yidhaahan dhinacyada macnaha meelahan kuu dhowdhow inuu maro roobkii oo uuse kaa fogaan marka walaalayaalow hala roob doono oo maaragtay dadka qof kastoo raba ilaahay agtiisa inuu wax ka gaaro masaakiinta ha la caawiyo hana la roob doono oo qof kastaahi macnaha ha roob doono gooni gooni kuwii wada jira ha roob dooneen salaadii ha la tukado ilaahay ha la baryo ha la iscaawiyo dadka oo xataa wadamada kala joogo muslimiinta ha roob dooneen oo dadkaas ha u roob dooneen salaadihii maaragtay ciribtooda ha lagu duceeyo insha allahu tacaala haddii aan iscaawino haddii aan iska warqabno ilaahay baa na caawinaya ilaahay baa noo gargaaraya aana toobad keenno toobadda barinno allahuma aqithnaa haysan muqiisa haniican mariican mariican naafican hayra daarin caajilan hayra aajil ilaahay ou rabbi ou ummadda dhiban u gargaar ilaahay ou maaragtay roob deg dega sii ilaahay ou kuwa xanuunsan caafi ilaahay ou kuwa faqriga iyo dhibaatada iyo gaajada haysa ka qaad ilaahay ou caafimaad deg dega waxa weeye waxaana la sunneeyaa oo muslimiinta loo sunneeyaa meel kastay joogaan markii dhibaatadaasi ay dhacdo qunuutu naazilo qunuudka oo salaadaha lagu qunuudo oo dhibaata haddii ay dhacdo shardi maahan dhibaatadu inay adiga ku haysato haddii muslimiinta ay dhibaata qabsato qunuudka waa la sunneeyaa a'imadii iyo masaajiddii waa in qunuud laga sameeyaa dadkii iyo xoolihii iyo hantidii iyo waa baabi'een qunuutu naazilo ha la sameeyo ilaahayna dadka ha loo baryo inuu dhibaatada ka qaado intaas waxaan ku darayaa dadka ha loo gargaaro dadka u istaaga gargaarka ummaddana ilaahay hala garab galo khayrna allaha siiyo laakiin waxaan ku dhiiri gelinayaa waxaa laga yaabaa waqtiyadan oo kale in jaaniska dad ka faa'iidaystaan oo waxa weeye dadka masaakiinta meeshii loo shaqay lahaa oo loo gargaari lahaa oo la caawi lahaa in laga shaqaysto oo dad waxa weeye wixii ay maaragtay ay ugu talagaleen ee loogu talagalo loogu dhiibay inay gaarsii waayaan waa aragna hadda maantay wax qarsoomaya ma jiraan tilaabadii aa qaadidba bannaanka lasoo dhigayaa waa aragna dad masaakiinahoo miidiyihii ka qaylinaya oo le inta meel nala geeyey oo magacyadeenna la qortay ayaa haddana nala ka tegay oo nala sawirtay nala ka tegay waxbana nala siin ilaahay qofkaasi kama baqayo dadka fuqarada ah u baahan qofka magacooda inta wax ku qaata wixiina aan sidii loo rabay u geyn ilaahay kama cabsanayo ilaahayna waa ka goynayaa ilaahayna ma mooga waxa weeye asagay hadhow ku dambaynaysaa walaalayaalow dadka wixii loogu talagalay oo magacooda lagu qaaday ha la gaarsiiyo yaan is-aaminiddu dhammaan haddii la is-aamini waayo hadhow laysma caawinayo dadkii waa diyaar inay wax bixiyaan waxay rabaan qofkay aamini lahaayeen ayaguna dadku yeysa inta wax dhiibaan ka harina maaragtay ha la socdeen waxa ay dhiibayaan midda kale waxay ogaataan maanta wax qarsoomaya ma jirto gurigaaga gudihiisa aa lagaa soo sheegaya maanta waxaa yimid qof aada ogeyna ku sawiraya wixii aad kala khayaantid adigoo kuwa aada la tashanaysaa kaa duubaya waan maanta waxaa laga yaabaa adoo isla wax khayaan ka faa'iidayso ama kuwa aad la tashanaysid inta lagaa duubo lagaa rikoor gareeyo in berri lasoo saaro la yidhaahdo wakaas hebel sidaas ayuuna khayaanay hadda ilaahayna ceebtaada ma asturayo marba haddii aad khayaano ku dhaqaaqdid oo dadkaas baaba'ay magacooda aad ku qaraabatid ee aysa daacad ka ahayn dadka hadda inta badan waa ka daacado xaqiiqada u gurmanaya masaakiinta laakiin hadday dad ku soo dhex dhuntaan waxaa ogaataa berri inaa fashilmaysid weliba maanta qalab wax fashila ayaa meel kasta la isla daba taagan yahay ilaahay hana asturo masaakiintana ha loo gargaaro dadka gurmanaya hala garab istaago ayagana ilaahay hagu cabsadeenoo sidii loogu talagalay wax dadka hau gaarsiiyeen yayse ka faa'iidaysana hau faa'iideeyeen wabillahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh